sidee Cabdi Wahaab ee Gabadhaadi baa la sheegay in la gowracay ama madaxa wax looga dhuftay oo guriga hortiisa la soo dhigay marka sidee wax u dhaceen waxay u dhaceen gabadhan markay dib isagu ka baxday waxay aaday dib waxay aaday hilib baan u dirsaday hilibku markay ii keentay aan gabadh kale waxay tiri hilib meeshii ma yaalay haabay tiri waxaan hooyo u soo qaad markay u soo qaaday goorma markaasi iya waa adigu labadii saac ayaad ku dhawdhawday mana gaadin xalay miya maya waxa weeye shalay shalay weeye shalay haye shalay subaxii weeye dhiigi shalay waa ka subax ah haye gabadhii baana ugu diray waxay tiri gabadhii lacag maya qaadin markaad ninka u tagtay soo waco lacagta markaasaan u shubaya haye gabadhii baa isoo wacday gabadhi waxay tiri gabadhi ma haye gabadhi miyaada hilibkii igu diray haye waxaan idhi waan kuugu diray gabadhii hilibkii miyaada gabadhii arag aniguna waxaan isleeyahay gabadhii bay igu tagtayba haye gabadhii mar kale isoo wacday waxaan idhi ma haysin miyaa ma hayay tiri mar saddexaadkii markay saa ay la soo hadashay oo adigu laba saac ayaan isleeyahay wax yar baa beer baa intaan istaagay nin meesha hilibka lagu gado waynoo dhowdaa jid waxaan dilnahay jid saas u diritaysano wax laga arki karo jidkiibaan saa u fiiriyey ninkii baaskiilkiisii iyo waxaan arkay baaskiilkiisii iyo gaariga baaskiilkiisi isagoo saaran oo iskale saa xagga suuqa isu jiray iyaan arkay haye waa ninkee waa mid hilib gaba oo kii gabadha hilibka aan ooga diray haye ninkii baan wacay waxaan war gabadha ma kuu timid su yiri markii hore ay ii timid mooye mar dambe ma arag anigu gabadhii haye gabadhii nin kale intaysan gaadin gabadhu qaado waa gartay marka shalay dhan baan wareegayna wareegayna meelo baan maray meelo baan maray saaka markuu waagu saac u baryay oo la galay ma aragtay salaadii waa laga soo baxay baa dadkii ula dhayay xagga xaafada usoo socda waxay dhaheen gabadhii caaisho meydkeeda halkan yaalay oo yaalkeen haye marka saas ay arrintu ku dhacday meel aniga adinka dhexee ma aragtay mar ay tahay ha adinka u dambeeyay mar ay tahay xaafadan anagu aan deganahay gurigaasaa loo ballaqay gurigii gaarigaa ka soo baxay adigu aad baan isiri niyad ahaan uu ku istaagay anu waxaa layka seexanay niyad ahaan meeshuu ku istaagay baan isiri haddana xus buu yiri aniga niyadayda mana seexana waxaan isiri gurigan gaariga xilligaa ka soo baxay salaad lama gelina maxay tahay haye intaasna way jirtaa oo anigu tuunkaasna waan gabadhaadi inteesana jir ahayd hooyo gabadhay saddex iyo toban jir aan weliba u dhammaana bilay uga dhameeyihiin beer meesha iyo xaafadda ay wax ka dhaceenna waa halkee gaalkacyo ka xagee weeye gaalkacyo waxa weeye xerada xerasiina iyo hele burburiyey baan xagga bariga ka nahay oo xagga jidka airboorka ka saaran oo xagga bariga gabadha meydkeeda haddaad aragteen sidee wax u qabtay oo xagee wax laga gaarsiiyey gabadha anugu horta markasaa loo soo dhigay maana fiirinin markii la geeyey ma fiirinin laakiin gabadha waxaa layihi madaxaa laga dilay ilkihii waa laga daadiyey meel walba oo qaarka sare ah eber bay ka ahayd midda kale way isu gooyeen oo gabadha dindaa dad badan baa isu dabamaray niman badan baa isu dabamaray kufsina way ku sameeyeen waa gartay marka waxaan ku weydiinayaa hadda ka hor ma jirtay cid iyo aad isleedahay colaad kala dhexaysa ma jirtay maya maya anigu weligay xaafadan cid kalama daridin ayaa sidoo kale ahayd waa qadar un rabi may ma jirta wax aana oo dabagal oo xagga dagaalkii oo darisnimada ma jirta waa yahay hooyo dowladda iyo haddaad la xiriirteen oo gabadhii meydkeedii hadda la helay marka maxaa dowladdu warejisiisay wax baaritaana ma socdaan haa wiil baa waxay ugu yiri baaritaan baa socda ninbaas wiil baa kula soo hadlaa iyo wiilkaa la hadal buu igu yiri baaritaan waan wadnaa usaas igu yiri wiilka
لكن أنا واحد وربحين أكامة تنكره عروري فيك هو شوفتي يا عروري هذه فيك هو شوفتي عرور وحا تضلها هذا شوفتي واي هاي هذا قبادي ملا سيمي سيولي بارتان بيكو شوفتا قبادي لما أعسن بالي فرنشير بالي قلينا يا إن لقلي إن لقلينا يا ما أغانا فرنشير بالي لقلينا يا بالي ماشا الصباح دي لقاها لأي مقول يا جهور كيسا ميسا وحافات كره ما يبقى وحاول يكد أن ندح ملانا دي حافات كره قرغة نغوش وكيرا ووحدا نوكرين قرغة الوضعات ايه كده دن يا قرغة اتنا اشاء نغوش وكيرا دحة ضوضة وكان كره حقيب سحيقا لقاها لأي وصاء الله صادقا اصاب وحالي بعضا حتى كشتا اهو مرنا ومفيرنين وبعضا هوستا كشتاي هذا انتي فورتي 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 ما هو ذا اللي قد لي بقى ما فيرنا لكن هل خاصة لك هلا حافظة نساء قد كي من دوكس صلاة دبا عيال كي دوكس قوش علي بقى عشان ما يدها تعالى صلاة انا اقود اني بس كي والله قاعدة ما فيرنا هو لكن وحبر الشدة هير كيكا قاعدتي وحبر الشدة جلاتك وحي مريسي لحد تقولك قرآن كان أروه شديد يكوان شسنا يالها سقال يكوان بي إيه هود بي مريك هود واي هاي هاي الله سمر إيمانها كافسي يا قبدا آمين